Mbara saabka gobolka Sanaag Ahmed Cabdi Falaah saraakiisha ciidamada military-ga booliska iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo waliba qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa kulan wada jiray maanta ku yeesheen xafiiska Mbara saabka gobolka Sanaag xafiiska Mbara saabka gobolka Sanaag ee degmada Ceyragaawe ayaa waxay baaq nabadeed ka soo saareen shaqaaqada iyo mudaharaadada iyo dhawaan ka dhacay dalka gaar ahaan magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyragaawe waxaana bulshada gobolka ugu baaqeen inay adkaystaan isla markaana ilaashadaan nabadgelyada Soomaaliland ku caankata waxaan ayagu arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa waxaan u leenahay oo baaqan u qabannay wixii nabadgelyada xumaynaya ha laga fogaado shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa dalku waa nabadgelyo nabadgelyada ha la adkeeyo ninkii helana ha loo harayo werina waxba lama soo sheegin Soomaaliland waxaan u sheegaynaa meel kastaba gaar ahaan gobolka Sanaag oo la wadayaal oo lagu wada dhaqan yahay oo aynu nahay dad walaal ah oo isku hadhuuba oo isku xara ah aynu nahay oo aynu soo marray dhibaatooyin badan waxaanu leenahay dhibaato waxba ma kordhiso gobolka Sanaag inaynu nabadda ilaalino cidii ilaahay u gartay baa soo baxday ama soo bixi doonta doorashaduna haddayna kuma cusba doorashooyin badan baynu soo galay sidii laysugu hanayn jiray ee laysugu tanaasili jiray unbaa laysugu tanaasilayaa iyay wax dambe dhicin waxaanu leenahay arrintaa marka la sheegana waxa weeye mid unbaa helaya waa midna waa guuldaraysanaya midna waa guulaysanaya kii uun guulaysta unbaa madaxweyne inoo ah kale waxaan leeyahay talooyinku barnaamijka xisbiyu inoo joogay yaan hoos looga soo dejin barnaamijka xisbiyu yaan hoos looga soo dejin oo qabiil laga dhigin taladu waa xisbiyay ahayd tartan xisbiyaa dhacay kii ilaahay ugu talay galay baa ku guulaysanaya weeye nabadda aynu ilaalino nabadda aynu ilaalino marka waxaanu leenahay war nabadgelyada gobolka ha la ilaaliyo yaan dadka la dhibin si sharaf leh oo qiimo lehna ha loo ninkii wax tabanaya ha ka hadlo Sanaag waxa weeye halkan waxaa soo baxday taayir ololaya iyo ilmo barbar ordaya iyo dumar barbar ordaya taayirkiina waa ololaya caqliga fayoobe ha shaqeeyo wixii waxaa sameeyey caqli fayoobe ma shaqeyn dadweynaha shacabka dumarka ilaalinaya waxaa ilaalinaya dhalinyarada ilaalinaysa waayeelka ilaalinaya wadankuna amni iyo ciidamo ku filan buu leeyahay xukuumadaysa horey soo bedelo imkana isbedelaya baa jira loo biqi maayo waxaanu leenahay hanti badan baa naga gashay inagaga baxday ololihii doorashooyinka inaynu nafar raacina waa arrin qalada weeye waxaa haddaan ka digaynaa in dhib dambe la abaabulo oo qas dambe yimaado ciidamaduna heegan bay ugu jiraan sidii si ka adag oo maxaan ku idhaahdaa ka hortag leh oo la falgal leh ayay diyaar uga yihiin inay uga jawaabaan dhibaatadii ka dhacday habeen hore ee magaalada Ceyragaawe waxay ahayd dhibaato aad iyo aad u ballaaran sida la wada ogsoon yahay halka karinta ama daala area nabad waxa ka dhacay baaqa markii raggii baaqa jeedii ay soo galeen ayaa halkan dhibaatadu isla iyo markiiba ay ka abuurantay waxaan leenahay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee walaalaha ah ee tartamayay ee maxaan ku dhahdaa waxaan leeyahay cid waliba cid ay dooranaysay ee kuyuuga si nabadgelya iyo walaaltinimo ugu wada jiray uma dan ahaa in nabadgelyada la xumeeyo arrinta halkaa ka dhacday in nabadgelyo daradaana meel looga soo wada jeesto oo dadka fidbadoyaasha ah ee dhufayska ugu jira bahashana ay ka baantoobeen arrintan Barkhad Maxamuud Geedi Bulsha TV magaalada Ceyragaawe